xildhibaanada sharafta leh iyo madaxda muxuu ahaa sheekada kale guud ahaan iyo ummadda kale oo Soomaaliyeed oo socotaba. Qofuna waa qof gudbaya wadada isticmaalaya oo toos u gudbaya oo inya ka soo gala tiyaatarka sayidka ka baxay ama inya ka soo gala tiyaatarka ka gudbaya ceelgaab. Qofkaas mas-uuliyadda uu doonayo staafkiisa ma laga dejinayo, gaarigana uu la gudbaa, amarkaasna waa ka bixinna. Cidda staafka laga reebayo waxa waayo qofka iyo kala soo gala tiyaatarka markuu yimaado area SY ama checkpoint-yadii madaxtooyada uu ka soo gudbo doonaya dhaxdan inuu staafka ku dejiyo oo gudaha soo galay ama xarunta baarlamaanka soo aadiyo ama xafiisyada kale oo muxuu ay sheegay dawladda ha aadiyo. Arrinta kale oo ayadana sidaas oo kale ayadana aan amarka ka bixinay, rajaynayeen ayadana inay fusho. Daliilo way ka imaan karaan, waana saxayna. Waa dadka madaxda ah ama xildhibaan ha noqdo ama mas-uuliyad kale ha hayo gudaha xayndaabka degan, ayagana sidaas oo kale istaafyada hore inay la soo gudbaan maadaama guryo hore gudaha ku yaaliin. Taas marka waxaan is leeyahay, taasna ayadana ugu gudbayaa arrinta Eritrea ciidan loo qaaday. Anigu kulli ma garanayo, hadda wasiirkuna meel kale waa ciidan ka keenaya, ma aysan jirin Eritrea ciidan loo qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed, anaanu kulli ma ogi taas. Xildhibaane, waxaan rabaa, waa mahadsantahay xaaladda marka aan ku leeyahay amar marka la bixinayo sideedaba wuxuu ku yimaadaa markaas marxalad taagan oo sababta amar in la bixiyo inay jirto, taasaa keenta amarku inuu baxo. Anaa bixiya ha. Xildhibaan mahadsalaad. Wuxuuna weydiiyey su'aal aheeday, muxuu ahaa ii sheega istaafyada ayada, taas waxaan isleeyahay meeshaas istaafyada inooga baxday. Wuxuu kalena weydiiyey su'aal aheeday Gedo, gobolka Gedo ciidamada Itoobiyaan hoos soo galay. Waxaan u maleynayaa horta waagii dagaaladii meelahan ka socdeen waxaan sheeko ku maqlay in Itoobiyaan ha loo yimid qoladii dagaalada waday. Marka waxaa la yiri dadka shacabkii iyo kuwa kale waa isku darteen, kuwa dagaalamay. Marka wuxuu yiri laba Soomaali ma kara gala kaba. Waxaan rabaa horta golaha shacabka dalkaan waxaa ku sugan ciidamo AMISOM, Itoobiyaana qayb ay ka tahay. Marka askariga Itoobiyaanka ee Gedo socda waxaan u maleeyaa in sharciyad ay ku yimideen, waxay ku yimideen sharciyad baarlamaanka ansixiyay ku yimideen. Waxaan rabaa waa soo socda xildhibaankayga, laakiin waxaad xisaabta ku darsataan mar haddow joogo Itoobiyaanki kale anigu laba tuuta kala garama karo isla Itoobiyaana isla. Marka runtii waxaan isku daynay ama sida aan ula soconaa dhammaan gaboodfallada ku dhacaya ummadda Soomaaliyeed oo ay geysanayaan ciidamada nabad ilaalinta ku jooga oo gobollo kala duwan ka geysanaya, kaligood ma ahan, waxaad la socotaan gobolka Gedo iyo xuduudda Kenya arrimaha in badanba ka socday oo xitaa saameeyey ganacsigii waddanka qaybo ka mid a saameeyey, la socotaan meeshaas kaligeena ma aha. Waxaan isleeyahay marka gaboodfalladaas dhacaya waa mid guud ahaan qaranka oo xildhibaanadu ay yihiin hay-addii ugu sarreysay u taalla qusaysana. Waxaan isleeyahay marka inaan si hoose in loo fiiriyo siyaasadda loo fiiriyay u baahan tahay isleh. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrintii ceel saliini xildhibaankayga qaaliga ah weydiiyoy. Waa sax, ceel saliini xildhibaankaygu wuxuu yihi saraakiishii joogtay ma waxay mudnaayeen in la abaal mariyo mase waxay mudnaayeen in xabsiga la geeyo. Waxaan rabaa horta qof walba oo dalkan mas-uuliyadu ka saaran tahay taytalkay joogta ha ka joogto, waxay xaq u leedahay in lala xisaabtamo sida adiguba noola xisaabtamaysano. Hadda halkaan noogu yeertaanoo saaka idin soo istaago amarkiina la'aantiisna anaga anaga bixi karin. Waxaan rabaa marka ceel saliini ciidanka markuu meel joogo wuxuu ku xisaabtamaa awooddiisa iyo waxa meesha yaalla, ciidanka aad meesha geysay, hubka aad meesha geysay, iyo waqtiga aad ugu talagashay nidaamka difaacooda, iyo waqtiga aad ugu talagashay inay isdifaacaan. Haddii marka qorshihii la dejiyey oo difaaca laga dejiyey si aan waafaqsanayn ay wax u dhacaan, waxaa qasaba in la helo cidda dhaliisha iskale iyo sababihii keena. Sidaas darteed xildhibaankayga qaaliga ah meeshaas waxaan geynay ciidan ku filan oo aan isleenaha runtii aan difaaciisa ugu talagalnay, waxaan geynay hub ku filan oon isleenaha muxuu ahaa ii sheegee waqtiga loogu talagalay ay isu gaarsiin karaan ciidamada intooda kale. Meeshaas marka waxaa ka yimida dhaliil, taas ayaana waxay keentay in saraakiishii meesha mas-uulka ka aheeday lala xisaabtamo xabsigana la geeyo. Hadday dambi yeeshaan oo muxuu ahaa ii sheegay eedeymaha loo soo jeediyay ay yeeshaan, sharcigu waxbuu ka qabana. Haddii ay yeelo waayaan waxay xaq u leeyihiin inay
xuriyadoodii helaan shaqadoodina ay dib ugu soo noqdaan wayna dhacaysaa ilaahay idinkiis mana filaayo sabab aan maanta mas'uuliyadda la saaro aan ugu takrifalno oo cadaalad darro ay ugu dhacdo inay jiri karto ma u maleynayo marka ayadana sidaas ay muxuu ay sheegay heeday waxa sidoo kale ayadana ku jira hiil weyn waxaan rabaa hiil weyn inaan idin cadeeyo xildhibaanada iyo qaaliga horta waxaan aad u jeclaalahay gudoomiye iga raali noqo yaa la igu qabsanaa waa qabtamayn waan jeclaalahaa mar haddii xildhibaanadeena sharafta lahaa ee qaaliga ahaa ee gudoomiyaasheena ay fadhiyaan ay nawaceen ee gudiyadii kala duwan ay fadhiyaan hadalka lagu hadlayo hadalka meeligi inuusan ku jirin aad igu fiicnaa lehe wixii baraha guushada laga arkay inaysan ku jirin aad igu fiicnaa lehe anuu tan iyo ciidanka xooggan ahay xerada hiil weyne weerar iyo ka dhaca lagu qabsada ma jirin laakiin waxaa jira xerada hiil weyne meel ka baxsan oo xaafado aheed oo askar ay deganeeday in nimanka cadowga ah ay soo weerareen xaafaday aheed xero ma aysan ahayn xero meesha ay soo weeraroon oo deegaankaas waxaa ku sugnaa dad shacaba iyo nin sargaalaho meesha deganaa iyo laba askariyo la socda xerada ciidankana ma aysan ahayn meeshaas waxaa ku dhintan afar qofood oo shacaba iyo ninkii sargaalka ahaa laba askariyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeedana way ku dhaawacantay ayagana way joogaan xildhibaanadana waa nabad hadda inta kasoo kaysa hadday yidhaahiin war ma hubantaa waa wada waa geyna waa gudoomiye laba iyo saddex iyo afar waa laygu dari karaa waa soo tusina meesha uga dhacayna marka taasna waxaan isleeyahay ayadana muxuu ahay ii sheegaya sidaas ay aheeda hiil weyne xildhibaankayga qaaliga ah